بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسود هذا أم الزبير سلمان تو هذا يقعد سبسكرايب كم بليل كنا فورو أصحابي سود هذا ما أنتوا حنو وذا برنامج أن عادي هين يا أباي وشيك كودها إن شاء الله خير أصحابتي دخالجة سود هذا سيدا نيشيغي ما أنتوا حنو وذا برنامج أن عادي هين برنامج كين وحوك ساب سنية هاي شن سبب أدواتا وكينتا كليها إلها نجا هاي شن سيابوت أو كليها دواتا وكينتا وحن ربا إن أنك هادلو وحن رجينا إن تكفى إذي سدونتان مرول بو وحن سو جلي إن شاء الله خير هبا يراتي هل شيء الله كليه إن تفى إذي سأتك أركتان سيدات جيدين سبر كيدين موخدو كيلي دانوا كيلي نظيفة عنجرنين كيليها مارك اي نظيفيهين سيدانو كليو اكيهين واحد لباتة اي مالهان كيلي دان لباتة مخبتو مار على مارك اي كيلي دا اي حنوستنا سيدين اسكو بدليسو ان شاء الله وايدين تو سيدونا اوغيسيس مدونيسا اناد بارتو قرآن كريمكا اديغو جوغو gurigaaga iyo goobtaada shaqo haddii jawaabtaada ha tahay assalaam online waa dugsi quraanka kariimka online lagu barayo adiga iyo caruurtaada insha Allah khair haddii ahla interview islaamka haddii ahna culuumta kale sidoo kale iyo hingaadka ku baro adigoo gurigaaga joogo si fudud quraanka kariimka wax la barto wax ugu muhiimsan waa quraanka kariimka insha Allah وحي فافاهن انتا سيدير كل حريرة لمبركة كوخورن شاشدة إن شاء الله سودوادة كيلي ده مركي عافي ما تغبطو إي مركي حنوصد ده يسكو سيب ما أهن دتك قاركوت وحاجران أو كيليو حال كيلي خوان أو إلهي كو أو أغو تلقلي أما كو أومي دتنا قار وحاجران لابا كيلي خوان دتك قاركوت وحاجران إن أي كيلي دو ده أي حنوصد ده يكدبنا لغا بحي سيداس در تيدا ay halkii ugu socdaan dadna bedelaa loogu sameeyayo kili kala loo soo giliya marka insha Allah khair maxaa dhibaato u keen karo in kiliyaha qofka ay fadhiistaan ama kili xanuun qofka oo ku dhaco ama maxaa la dhahayay dhibaatada oo kasoo gaaray hadii oo waxaas isticmaala amal maxay tahay waxaan rabaa marka uu horeeyso tan ugu horeysa waxay tahay qofka hadii oo balwad uu leeyahay ay haba ugu batnaatay sigaarka iyo waxyaabaha kale waxa ogaaneysa in dhibaato ay ka soo gaareyso kiliyihiisa ay dhibaato ka soo gaareyso ayadoo sigaarka iyo waxyaabaha balwada mandooriyaha ay dhibaato guud ahaan iyo gaar ahaan ba ay u leedahay qofka bini'aadinka haddana maanta waxaan soo qaatay waxay tahay in kilida qofka bini'aadinka dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaareyso hadii uu balwad u leeyahay insha Allah khair kilidaadu san u nadiifsan aad u jeedid hadii aad waxyaabo qaar aad isticmaasho waxa ogaaneysa in kilidaada ay xanuunsanayso ama ay ka bukanayso hadhowna dhibaatadiisa adiga aad la ciirciireysid tan labaad waxay tahay hadii uu qofka uu qabo cudurkan sokorta ee ilaaha naga haye oo daawooyinkiisana si fiican u qaadan cuntooyinkii la rabi oo sokorta ee si fiican oo u cunin sidoo kale oo soconin waxa ogaaneysa in qofkaas aad maqlaysid in hiblow ama hiblaayo kilihi ya fadhiisteen sababtan waxay tahay sokorta waa awoorki adduunyada dadka waxay rabtaa inay cunto lafahana ay ka dhameyso sidaas darteeda kiliyahani way galeysaa tan saddexaada waxay tahay qofka hadii ay yihiin dad aan habeenkiiba seexanin oo inta badan dhafra dadka qaarkood micne daray ku dhafraan dhafarka habeenkii dhibaato badan ay u leedahay qofka binaadinka nafsad ahaantiisa horta mar walba waxaa ogaanaysiin walaalaha qaali nafsadaan inay ammaan noogu tahay waxyaabaha qaarka badbadiska la sameynaya wax fiican ma ahan dhafarka ma ahan wax fiican ma loogu talagalin qofka saddex saac habeenkii hadii la moodo waxaa fiican inuu iska seexdo sidaas darteeda dhafarka waxay ka mid tahay waxyaabaha kaliya fadhiisi keeno ama inay kaliya fadhiistaan keeno oo shaqada ay joojiyaan sidaas darteeda iska ilaaliya dhafarka badan tan afraada waxay tahay hadii aan qaldanayn qofka hadii uu qabo dhiig kar
waxaa ogaanaysaa daawooyinkiisna sida joogtaha u qaadanaynin in ay kelyihiisa ay fadhiisanayaan. Insha allah kheyr. Waa walaashiina um Subeer Salmaan tuu, meel walbaad joogtiin, haddii aad igu cusubtiin subscribe-ka ii saar, waxba iga faa'iidi doontaan. Asxaabtiina la wadaaga, sheer gareeya, si ayagana ay ugu faa'iidaystaan. Mar walbo waxaa fiican wax walbo wanaag eh inaan isku faa'iideyno, aan isku sheegno. Insha allah kheyr. Tan shanaada waxay tahay haddii oo jirkaagu ku badan yahay cusbada, ama haddii aad isticmaasho cusbo saa'id, waxaa ogaanaysaa in kelyahaaga ay jiranayaan, ay dhibaato ay soo gaarayaan. Saas darteeda mar walbo wax walbo aad isticmaalayso waxaa fiican intii xad ah inaad isticmaasho shay walbo oo kabadbadis aad u sameyso, waxaad ogaanaysaa in dhibkiisina ay leedahay ama dhibkiisina ay wadato. sidaas darteeda ku dadaala mar walbo inaad ka fikirtaan nafsadiina, caafimaadkiina, wax walbo caafimaad idin leh si aad horumar aad ugu gaartiin intii aad jeceshahay, inta aad noolaato. insha allah kheyr. inaan caafimaad ku wada noolaano dhammaanteen waa wada jecelnahay. soo dhawaada waa walaashiin uma Subeer. sheer gareeya, asxaabtiina la wadaaga. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. billaahi towfiiq.